jaamacadda Alfa farceeda magaalada Burco ayaa si waafiya u soo bandhigay tayada waxbarasho ee qalabka fududeeya fahanka ardayda carwada jaamacadaha oo sanadkan marti ku ah magaalada Burco ardayda mas'uuliyiinta iyo macallimiinta jaamacadda ayaa ku foganaa soo bandhigida hanaanka waxbarasho ee jaamacadda Alfa bixiso waana kuwan iyagoo ka waramaya waxyaabaha ay dheer yihiin jaamacadaha dhigooda ayaa waxa lagu soo bandhigay carwada jaamacadaha Burco waana markii koobaad ay soo gaadho halkan waxay rugu tahay jaamacadda Alfa waxay taagan mas'uul ka mid ah jaamacadda Alfa oo lagu magacaabo Cabdishakuur maxaad halkan ku soo bandhigaysaan Cabdishakuur maanta wallahi horta sharaf weyn bay noo tahay way markii ugu horeysay Burco lagu qabto inta badanna waxa lagu qaban jiray caasimadda oo Hargeysa dhowr jeer baan ka qayb galnay jaamacadahan anagu markaan ka hadlayno Alfahan waxa weeye xarunteeda Hargeysa iyo xarunteeda Berbera iyo xarunteeda Burco saddex baan ku taaganahay halkan aan ku joognaa marka sharaf weyn bay noo tahay inaanu gobolka reer Burco u sheegno in kambasyadii kale aan matalayno waana mid labaad waxaan ku soo bandhigaynaa gobolkan waxyaalo fara badan baan ku soo kordhinay xagga tayada waxbarashada qalabka caafimaadkayga iyo ardayda oo tayadoodii soo bandhigay maanta ayaa meeshaan ku haynaa waxa barbarkayga taagan ardayd xidhan dharkii caafimaadka iyadoo ku guda jirtay inay wax soo bandhigto magacaaga Susan Yusuf Farsame Susan halkan maxaa ka qabanaysaa walaal waxaan ku soo artamo ka horreyn waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay markii xigtay waxaan ku soo bandhigaynaa carwo bandhigeed jaamacadeedu ugu horeyn aanay markii ugu horeysay qabatay ahayn ay sanad walba jaamacadda ay qabato waxaan ku soo bandhigaynaa qalabkii agab caafimaad oo dhan ay jaamacaddu bixin jirtay farceeda magaalada Burco waxaan maanta halkan ka qayb qaadanaynay carwooyinkii jaamacadaha ee lagu qabtay Burco runtii jaamacadda Alfa waxay bixisaa kulliyado fara badan oo ugu horeeya health science ama caafimaadka oo tusaale ahaan ka bixinay midwiferyga nursingka laboratoryga nutritionka sidoo kale jaamacaddu waxay bixisaa kulliyadaha social science-ka oo diploma studies ka mid yahay human resource management-ka accounting-ka sidoo kale jaamacaddu waxay bixisaa kulliyadaha ICT-ga ama informatics-ka runtii waxaan jaamacadaha kale kaga duwanahay xagga practicalka oo xiriir la leenahay cusbitaalka guud ee gobolka marka ardayda inta badan practicalkan assessment ku sameynaa oo ku daba galnaa runtii iyo sidoo kalena waxa noo yaala qalabyadii kala duwan ee laboratoryga haday noqoto shaybaarka oo dhameystiran marka runtii aad baan u soo dhaweynayaa madaxda sare ka socota higher education iyo wasaaradda waxbarashada labada Alfa waxaan taaganahay qayb lagu soo bandhigayo ICT-ga waxay barbar taagan dhiinka ICT-ga ee jaamacadda Alfa Maxamed Cabdisalaam macallin halkan maxaa ku soo bandhigaysaan maanta bismillaahir rahmaanir rahiim horta waan salaamayaa dhammaan warbaahinta halkan aan joognaa waxa weeye carwadii jaamacadaha magaalada Burco qaybtan tagana waa qaybtii ICT-ga ama computer science-ka ee jaamacadda Alfa waxaan ku soo bandhigaynay ardayda waxaan ku soo bandhigayeen waxyaabo badan oo soo bandhigay kala duwan sida software-da ay sameeyeen programmada ay sameeyeen website-yada kala duwan waxyaabo badan oo ardaydu ay sameeyeen ku soo bandhigayeen oo kuwaas oo ay la wadaagayeen bulshooyinka reer Burco ka soo qayb gashay carwadan madax iyo dhalinyarta sanad ka dhameystay iskuuladaba ay la wadaagayeen magacaygu waa Cabdiraxmaan Yuusuf Xuseen aad baan ugu faraxsanahay waxaan ka tirsanahay ardayda dhigata jaamacadda Alfa University College gaar ahaan kulliyadda ICT-ga waxaan soo bandhigaynay maanta waxyaabo aad u kala duwan oo dadka shucuurtooda soo jiidanayay Cabdisalaam Axmed Saciid magaca la yiraahdaa Cabdisalaam halkan maxaa ku soo bandhigaysay halkan waxaan ku soo bandhigaynay kuliyadeeda ala bustaan economiga gaar ahaan human resource management-ga sana ardaydan waxaan tusaynay fiilkan iyo wuxuu ka hadlay wuxuu la tacaluqo jaamacadda Alfa ayaa ahay mid ka muuqanaysa carwada jaamacadaha oo lagu soo bandhigay tayada jaamacadaha gobolka Togdheer Khadir Cabdirasaaq Saleebaan Khadar Hanad Bulsha TV Burco